xoreynteeda iyo digilaa laga hadlaayay marka wiilka hadda hadlaayayna wax badan hadalkiisa run waaye laakiin waxnade ma saxsano oo ana qalada u arkaa maxaal dhahaa ilma xidid baa la noqday ma fahantay dadka qaar tuuga waaye oo sida loo yaqaan horgalo way la shaqeystaan geesiyaal badanaa ka soo baxeen oo ana hadda magacyadooda inta kusoo koobi karin oo la wada dilay oo xataa dadka markaas galadiga ay ku jiraan oo qaarkood yacni raali ay ka yihiin because waa lala dadkan kale ay la shaqeystaan dadka qaar oo tuugada ah digilka tuugada aha sheega ani ma fahantay marka arrintaas culays badanaa dadkii saaran dadkii hub ma haystaan dowladdii oo koonfur galbeed oo kale hadda kamay helin wax cad oo muuqda oo dhaqaale oo ama hub ama ciidana kamay helin badanaa waxaa imaan jireen ciidamo oo xasan sheekh soo diray oo meesha maxaa la dhahaa magaca dowladda ku dhici jiray wabiyada kaga gadan jireen isbaarooyin kaga dhigan jireen ilaa haddana dhacas wuu jiraa ma fahantay marka dowladda horta koonfur galbeeda meesha xukunto waa shabeellada hoosee ka tirsan tahay dowladda koonfur galbeeda xukunto dowladdii maxay u qabato muuqdo waaye dadkii ayakana way jiifaan yes waa la ogyahay because hadda shanta caleemood waa dad dagaalamo waa dad maxaa la dhahaa ma ogi inay shanta caleemood ka helaan koonfur galbeed inay hub ka helaan oo meesha cadaalad daro ka jirto ani taas ma ogi laakiin ani waxaan u jeedaa afgooy inay dayacan tahay dadkoodiina ay dayaceen dowladda koonfur galbeedna wax muuqdo aysa u qabanin marka sidee dadkii loo dhisi karaa waxay u baahan yihiin hub iyo dhaqaale ay u baahan yihiin dadkii maksee ku dagaalamay adi gacmo maran ku dagaalami kartaa aadan laakiin reer daafeed marka hore iyagaa dagaalamay markii ay banaanka iskeeneen markaas kadibaa daraawiish loo dhisay somaan laakiin marka ugu horreysa degma ahaan iyagaa is abaabulay maxaa u diiday afgooye dhaqaalo kuma yaraa taas waa run horta waxaa jirto wax maxaa la dhahaa dadkii dagaalami lahaana dee afkaa lahayaa iyo gacmaha lahayaa dad waxaa jira oo iibsadeen dadkooda oo lacag gooni ee la siiyo lacagta la siinaynaaaaeewaayeel iyo dhallinyaro iyo nin iyo naagba xabadda way rideen markay macnihii dhibaato loo geystay afgooye nimankii shirka jaraa'id qabanayay iyagaaba hal urur ah xabadda way bilaabi karaan maxaa u diiday walaa horta qaybna way jiifaan qaybna way la shaqaystaan ilaan hadda waa la dilayaay banaanbaxa waxa dhiga hadday qoryo qaataan iyagaaba qabsan karay afgooy oo dhan taas aaday u fiicnaale taas waxaan ku maxaa la dhahaa daafeed dadkii banaanbaxa dhigaayay unbaa qoryaha qaatay xabadda bilaabay waa run laasacaanood dadkii macnihii banaanbaxa ayaa xabadda bilaabay marka afgooy dadkii banaanbax ayaan u jeeday afgooy way ku filan yihiin ilaa iyo macni siinka dheer way ku filan yihiin laakiin ma laga yaabo inay hub la-aan yihiin oo xaggana aan laga caawinin afgooye wala weyn way ka dhaqaalo badan tahay wayna ka hub badan tahay hubka afgooyeyaal soomaaliya oo dhanaa lagu xorayn karaa laakiin sariirta hoosteeda guryihii ku jiraa marka maxaa suuxiso maa lagu durahee adig ka jawaab marka afgooye hub uma yara afgooye wala weynbadan tahay wayna ka dad badan tahay wayna ka dhaqaalo badan tahay ani waa ka jawaaba ayaan daraa haysatoremarka meel lagu eeda ma lahane halka marka soo kuma jiro keliya inay dagaalamaan because dadkii banaanbaxay hadday dagaalamaan bismi illaahi raxmaan raxiim dadkaan arkaa hadday nin kastaan xabo uu rido ma isbaaraystaa joogi kara meesha ma isleedahay waqtigeediyaa marka la joogaa hadda soo kacnay hay laakiin hadda xilligan ku baraarugnayda diyaan rabnaayaan arkay dad la laayay odayaashii dhammayd ee xabadda aan ka sugayn inay bilaabaan diye iyagoo dhahay diyaana la siiyo horta raali noqo horta waxyaalo badan oo hore u sheegteen oo ninkii hadda naga horey sheegana waa run
dadka digilka meesha joogana horta ko qadiyada in laga dhaadaciyo inay u baahan yihiin waa u maleeynaa waxaad sheegay ma hadda kadib ay rabaan ma hadda kadib aad digil qadiyad laga dhaadicinayo intaas oo sanaan la hadlayno adduunka halgabiya hadda waa lagu qasban yahay wala weyn oo dagaal ka dhacayo ay u jeedaan saas ma lagu fiirsanahay ma riflaxta ceeb mu aha magaalada hadda fiiri mid kale dhan kalena hadda laakiin anaga xubta hadda aan helnay reer afgooyi degan macnihi waxaa la leeyahay ma ilaahay xab su'aal ogaa aadan taas su'aal ogaa miriflaha miriflaha jooga hali noqo mirif israali noqo miriflaha jooga afgooye hadday talaabo qaadi maagaan dad reer afgooye galadiya waxay leeyihiin waan ugu soo duusheen dhibaana gelinaysaan taa marka maxaa lagu xallin karaa maya xataa galadiga oo gudaha inti geesiyaal dad geesiyaal ay qabaan mal israankrado inti geesiyaash xataa ayagaa gacmahahay taas ma ogid miya hadee marka se marka yaa la eedaaya dal ko waqtigeed dhamaado